waxay sheegaan inaan qurux badanahay oo aan aqli badanahay aan fariinahay qof kasta oo ilaahay abuuray waxa uu leeyahay qurux khaasa samatar abdalla raab gacma dheer tribi anigu macalin aqoontan ku fiican inaa waxa xun iska daayaan magacaygu waa cabdiraxmaan cabdalla xaaji oo ka socda iskuulka of tomorrow waa galaas sii guna xaweeyaan 7B madaxweyne inaan noqdaan doonin waxaan u diraa inay ku dadaalaan waxbarashadooda oy si fiicanna u dhigtaan waxbarashadooda waalidkoogana hadalka ka qaataan saasaa u sheegay bismillaah ana magacayga salma axmed muuse kana socotaa dugsiga hoose dhexe mujaahid maxamed xasan aadan gacma dheere ahna galaaska 5A waxaan maanta aad ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo barnaamijka caruurta aanu weligii horeyga maan qayb gelin laakiin maanta farxad aad weyn bay tahay maamulayaashii dugsigaygana waan mahadcelinayaa shaqaalaha meesha shaqeynaya aad bay noo soo dhaweeyeen waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo anu markaa wanaada waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtarka qaliinka wadnaha anu waxaan ku doortay horta soomaalidii ka dhalanay kama fikiraan meesha ugu halisan jirka iyo waxyaalaha loo baahan karo anu waxaan rabaa inaan barto dhakhtarka qaliinka wadnaha noqdo waxaan u dirayaa in ay dadaalaan waxbarashadooda ku dadaalaan dalkoogana ay jeclaadaan gaar ahaan soomaaliland waxaan jeclaan lahaanaa in haddii iskuulladu wax iga maqlayaan waxaan ku baraarujin lahaa inay ardaydooda ku soo dhaweeyaan xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ka socda anigu magacaygu yahay hooda axmed maxamed kana socda dugsiga hoose dhexe gacma dheere gaar ahaan fasalka 2A halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday aabbahay jawaabtaadan isku dayanaa iwidi farxad ku noolaada macalimiinta oo dhan soomaaliga bismillaah ana magacaygu yahay wadi xasan xaaris macalin kana socda dugsiga hoose dhexe mujaahid maxamed xasan ee gacma dheere gaar ahaan fasalada 2A inaan wax barto oon wax ku akhristo oon wax qoro waxaan yidhi iminku haddaad waxbaranaysiin barta ee haddaad waxbaratiin iminku bay meel heer saraani gaarsiinaysaa Bukan
كله كلنا كله تعليمتا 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 بلوي تعليمتا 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 بلوي والدة روح بالا بطفي.